syasaddaee soomaaliya qaybtan waxaynu mar kale kaga hadli doonaa kulankii xalay ku dhexmaray madaxtooyada soomaaliya gudoonka golaha shacabka iyo gudiga joogtada ah iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida kulankaasi aan xolayba ubaahaynay waxaa looga hadlayay sidii loo horistaagi lahaa ee mooshinka ku saabsan dhinaca amniga kaasi oo maalinkii uu dambeeyey ee golaha shacabka doodiisu ay hadhaysay haddaba arrimahaas ayaa looga hadlay iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan haladaha dalka arrintaasi ayaynu qaadaadhigi doonaa iyo sida madaxweynuhu iskagu dayayo inuu hay-adaha amniga <repanic> ka difaaco baarlamaanka <repanic> soomaaliya iyadoo la adeegsanhayo dhaqaale iyo ammuuro kale oo ku saabsan sidii loo horistaagi lahaa galka ku saabsan amniga dalka oo ay codsadeen baarlamaanka soomaaliya in hay-adaha ku shaqale amniga siiba sirdoonka soomaaliya la hor keeno baarlamaanka si su-aalo dheeraada looga weydiiyo arrimaha amniga ee faraha kasii baxaya arrintaasi waynu qaadadhigi doonnaa waana kor istaagi doonaa kale ee barnaamijkeenna waxaan kaga hadli doonaa iyada oo arintaasi jirta madaxweynuhuna isku dayayo in hay-adihii ammaanka in lala xisaabtamo uu ka hor istaagan yahay dhinaca kale suuqa magaalada muqdisho qaybo ka mid ayaa u xidhan amni daro dartood oo halkaasi isu socodkii bulshada ayaa gebi ahaanba xidhmay siiba ee wadada maka almukarama oo ah wadooyinka ugu mashquulka badan sababo la xidhiiha dhinaca amniga haddaba in amnigiina lagu fashilmay ciddii la xisaabtami lahaydna la kor istaago oo arrintaasi wadahada laga galo ayadana waxay ka dhigan tahay waan kahor istaagi doonaa ayaa cabashada kasoo yeedhaysa ganacsatada soomaaliyeed suuqyo ay ka mid yihiin wadada mashquulka badan ganacsayadii kasoo horjeeday ee maka almukarama oo la xidhmay suuq la-aan darted kadib markii dadka iyo sidoo kale gaadiidkaba laga mamnuucay in wadadaasi ay maraan ayadana waan ka hor istaagi doonaa xilli arrintan waxay ku soo aadaysaa dowladda hadda uu hogaanka wahaye madaxweyne xasaa maxamuud xilligii xulufadan e, hadda u b a d ay talada ay ka maqnayd ee mucaaradka sheegan hayeen ay si weyn u dhaliilhaysay ay, ayadoo amnigu sidan uu ka fiican yahay wadooyinkana inta ugu badani ay xidhan yihiin meelo yar oo jiktbontiya laga dhigay oo lagu xaqiijinayo amniga caasimada marka laga soo tago haddaba e, fashilka dhinacaasina iyadana waa kor istaagi doonaa iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in la isku dayhayo in cashuurta boqolkiiba labaatan la gaarhsiiyo oo kor loogu dallaaco bulshada soomaaliyeed dhinaca kalena suuqii ayaa laga xidhay iyadana isma bixinhayso waxaaa muuqata in dhinaca dhaqaalahana e, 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 ay soo foosaartay arrimo dhaqaalo o aad u xun xilli ay gaadhayba heerkii ugu sarraysay oouu hadda madaxweyne xasansheekh maxamuud dalkaysu tagga imaaraadka carabta uu dirsanayo ra-isul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed xuseen rooble kaasi oo uu sheegay in maadaama uu dano fara badan xilligii raisulwasaaraha ufuliyay dalka isu taga imaaraadka carabta halkaasi uu xiligan ugutuusi tago waaa xusid mudan in dhaqaalihii dowladii hore a ka tagtay oo muddo sanada loogu talagalay in khrashaadka dowlada ay iskaga bixiso wixii sanadkaasi ka dambeeyana iyadu isdabarto ayaad moodaa in horayba lixda biloode horeba lagu kacay heer ay gaadhay in xildhibanadii laga jaro mushaaraaddhan kun iyo hal boqol oo dolar shaqaalaha dowladana iyadana boqolkiiba shan laga jarhayo golaa wasiiradana boqolkiiba labaatan laga jaryaoo dhaqaalaaasi logu magacdaray in howlgallada dalka socda laga qayb qaadanayo balse laakiin xaqiiqyada jirta ay tahay dhaqaale xumi iyo musuq baahsan oo ka dhex jira dowladda arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa dabadayaal waxaynu ku bilaabaynaa kulanka xalay ka dhacay madaxtooyada soomaliya madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay gudoonka iyo sidoo kale guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya la sheegay ee qoraal ka soo baxay madaxtooyada xasan sheekh maxamuud ayaa guddiga iyo guddoonka uga warbixiyey howlgallada dalka lagalooga xoreyn hayo argagixisada al-shabaab madaxweyneha ayaa xusay in baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ay udub dhaxaad u yihiin qorshaha dagaalka looga xoreynhayo argagixisada al-shabaab maadaama ay wakiil u yihiin shacabka soomaaliyeed ee ee la rafaasan dhibaatooyinka iyo gumaadka ay ku hayaan kooxda argixisada al-shabaab ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dhinaca madaxtooyada soomaaliya xasan sheekh ayaa ku boorriyey guddiga iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya inay darder geliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadda hortabinta u lahan dowladda iyo xukuumadda ee ay soo gudbisay dhinaca xukuumadda loona xoojiyo wada shaqeynta golayaasha dowladda sida aan xogta ku hela hayno madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay guddoonka iyo guddiga golaha shacabka in e e la joojiyo mooshinka amniga ee horyaalla ee baarlamaanka soomaaliya ilaa iyo labi iyo labaatan xildhibaan ayaa shalay saxeixay mooshinkii ku saabsanaa ee xaaladda amniga dalka kuwaasi oo ku dooday inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladda waddankuu ku jiro ay tahay meel halisa oo uu amnigii faraha ka baxay ilaa iyo afar iyo afartan xildhibaad ayaana ogolaaday mooshinkaasi markii loo qaaday cod gacantaaga kuwaasi oo caddeeyey in laga doodo taasi oo ka dhiga in baarlamaanka looga yeedho hay-adaha sirdoonka soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee amniga quseeya kuwaasi oo wax laga weydiin lahaa ee arimaha ku saabsan amniga iyo kaalintii ay hay-adaha amniga siiba sirdoonka ay ku lahayd la socodka dhadhaqaaqyada cadowga iyo sidii amniga dalka loo xaqiijin lahaa kulankan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madobe ku-xigeenkiisa koobaad iyo laba ee golaha shacabka sacdiye yaasiin samater iyo sidoo kale cabdulaahi cumar abshirow haddaba waxaa xusid mudan oo isweydiin mudan madaxweynaha soomaaliya wuxuu ka hadlayaa in guula laga gaadhay kooxda argixisada al-shabaab xilli guriga uu isagu ka degan yahay ee villa soomaaliya ee xayndaabkii madaxtooyada lagu arrimin hayay madaafiic ay kusoo garaaceen kooxdii khawaariij ahayd ee soo galay hotel villa ric haddaba nin gurigiisiiba ee lasoo weeraray ee dhinaca kalena ka hadlaya inuu dalka wax ka qabtay dagaallo adagna lagula jiro waa arrin aan isqaban hayn dhinaca kale marka la fiiriyo dagaalka waxaa xaqiiqaah in bulsha soomaaliyeed oo iyagu ka gadooday dhibaatada ay kooxda khawariija al-shabaab ay ku hayaan aay hormoud ka yihiin dagaalka gobollada ee ka socda dalka siiba gobolka hiiraan oo isagu horseed u ahaa in kooxdani ay shacabku xataa Aye, ma Basa, -ma ay maaragta waean ka hor yimaadaan balse laakiin jahayntii dhinaca dowladda ma jirto amni iyo kala dambayntiina faraha ayay ka baxday magaalada muqdisho iska daayey madaxtooyadii ayaa laysou soo galay dhinaca kale marka la fiiriyo iyo meelaha weeraradu ay ka dhacayaan marka la, -mar -la dhowro haddaba madaxweynuhu inuu hor istaago oo uu kala hadlo guddiga joogtada iyo gudoonka baarlamaanka in la joojiyo mooshinka ku saabsan la xisaabtanka hay-adaha amniga ee ku saabsan amniga dalka waxay muujinhaysaa in amni darada faraha -ka kasii baxaysa

waxa uu oggolaan lahaa in hay-adaha amniga baarlamaanka la hor keeno lana weydiiyo su-aalaha ku haboon ee dhinaca amniga iyo hawshii loo idmaday ee ay ummadda soomaaliye u hayeen arintaasi marka waxay muujinaysaa waxa dhacaya inay qayb uu ka yahay oo uu raalli ka yahay madaxweynuhu arrintaasi waa dhabarjab kale oo dowladnimada liddi ku ah in madaxtooyada soomaaliya lasoo weeraro xayndaabkeeda waxay foolxumo iyo sumcidil ku tahay dowladnimada soomaaliya en la sheeghayo marka arrintaasi waa arin madow oo barmadow oo madaxweyneha iyo dowladdaba kor hogan haysa mana muuqato in isbedel laga sameynay addii isbedel laga sameynhayan waxaa la hor istaageen arimahaasi waxaa kale soo baxaysa in madaxweynuhu uu sii daayay nin u qaabilsanaa amniyaadka al-shabaab oo madaxtooyada soomaaliya lagu qabtay siiba watay ay dhiigga shaqaalaha madaxtooyada soomaaliya taasina waxay tahay nasiib daro ee guddigii loo xilsaaray baarhitaankii ku saabsanaa hotel vilar rice markay gacanta ku soo dhageen shaksigaasina madaxweynaha ayaa dalbada in loo yeedho sagaana la kulmay isagaana la wareegay marka waa nasiib darro in kuwii lasoo qabtay hay-adihii xataa iyo ciddii xataa baaritaanka loo saaray in ay soo baarhaan مرك أيكو جوليستان إن لصاقب <applause> تشخصيات كي أبى بلي يوارك كي هتل في الرئيس إن مدحينه وسيد دينه يوارن تاسي وكله هاللي وأنا سيب درين تذلك وعكله حسيد مظن إن نكله أو أي سجن اللي هو قبته مدحته مالتي صبت ده هيدا صار دافني أو عيدا كان نسا أي قبتين وحاسجنا سيد دايمها صلاة وحنا شجعني كاسين يسيقانا مها صلاة waxauna xusid mudan inuu deganaa hotelkii la weeraray ee vilar ris marka arrimahaasi oo dhan waxaa muuqata in wada shaqayn xoogani ay ka dhexayso loona adeegsanayo waxyaaba fara badan waxaa laga hadlaya oo ficillada la sameynayana waa kuwa aan iswaafaqa arinta ku saabsan marka mooshinka amniga dhinaca baarlamaanka ayey jirtaa baarlamaanka haddii la aamusiiyo oo dhaqaale iyo waxyaabo kale lagu kala furfuro oo arrintaasi ay qaataan markii horeba rajo badan lagama qabin ayagaa doortay dowladda hadda laga caban haya bulshada soomaaliyeed iyo e, dalkii soomaaliyaa amnigiisa faraha ka sii baxayso cidda mas-uuliyaddaasi u dhiibtay madaxda hadda dalka soomaaliya ka arimin haysa waa baarlamaanka marka haddii haddana e, la hor istaago oo ay qaataan e, qorshayaasha uu ka shaqeynaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud lagalaa hadlay guddoonka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa iyo guddiga joogtada waxay noqon haysaa e, inaan rajo badan aan laga qabin oo aysan yagalaftoodwax natiija oo kasoo socotaayj markii horeba iyadoo la dhaliilsanaa doorashadii dhacday iyo cidda ay dadkmadoorwaaaad moodaa hadalkii mooshinka ku saabsanaa abniga waxay ahayd marka ay dareemeen in dhaqaalihii laga jartay marka ay dareemeen in abnigoodii maragti waxn uu faraha kasii baxayo arimo shaksiya oo ku aadan baarlamaanka iyo xildhibaanada kolkii ay arkeen keliya ayay afka furteen oo ay ka qayliyeenbilood ayay talada dalka soomaaliya xas sheekh maxamuud hayaa qaraxyadu waa dhacayeen awa iskuiskiisoobaqarixi ka dhacay ee dhowrta boqole qof ay ku geeriyoodeen hantidu ay ku burburtay eeboqolaalka qof ay ku dhaawacmeen cid ka hadashayy baarlamaan mooshin ka keena ma aragteen marka waxaa muuqatay in marka ayagu dareemeen dhibka ee dhaqaalahoodii laga jaray welibana dhinaca mushaaraadka oo aad moodid baarlamaanka soomaaliya haddii dhinaca dhaqaalaha laga maro inay hadlaan oo keliya oo ay dowlada mooshin ka keenaan laakiin xisaabtan kale sheegayo waxuu ku salaysanyah oo keliya markii kun iyo hal boqol oo dollar oo gunooyinkooda ay wasaarada maaliyaddu ay hakisay ee laga jaray markaas ayay dareemeen oo ay kiciyeen meelaha madaxwene xasa sheek maxamuud iyo xukuumadiisa laga weerari karo oo de amniga faraha kasii baxay o laa arka a ina hakaas ay ka hadlaan laakiin ma muuqato dan iyo bulsho soomaaliyeed in danahooda aiyaga laftooduay ka hadlayaan marka waxaan sugahaynaa tallaabada xigta haddii ay noqotay in sidaas ay ku aamusaan oo mooshinkaasi halkaasi laga saaro waxay noqon haysaa niman markii horeba dee danahooda iyo ka fikirhaya jeabkooda iyo dhaqaalahooda oo arintan u sameynaya taas si ay waxu helaan oo kliyaaynoqon haddii ay ku adkaystaan oo arintaasi xisaabtankeeda miiska la keenana ayawajeegiwoossoo gudbooqkbaaaiyahaatana waxaan fiirin haynaa ganacsatada soomaaliyeed ee magaalada muqdisho ayaa cabashe xoogan ka samaynhaysa wadooyinka la xidhay iyo in ganacsiyadoodiiba ay halis ku jiraan waxaa maanta hakad uu ku yimid dhaqdhaqaaqyada guud ee ganacsiga ka jira qaybo ka mid ah wadada maka al mukarama ee magaalada muqdisho ganacsatada wadadaasi gaar ahaan kuwa meheradaha ku lahaan inta udhaxaysa iskuyska dabka iyo sayidka ayaa albaabada isugu laabay goobahoodii ganacsiga qaar ka mida ganacsatada oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin xidhnaanshaha wadadaasi oo gebi ahaanba laga hakiyey lagana mamnuucay gaadiidka iyo sidoo kale mootooyinka bajaadta ee halkaasi marahayay iyo isku socodka kale sidoo kale waxaay ganacsatadu sheegeen inay waayeen cid wax ka iibsata tan iyo markii la hakiyey isku socodka isgoyska dabka iyo sayidka oo ku dhow madaxtooyada soomaaliya meheradahan waxay qaarka u saaran yihiin inay xidhmaan sababo la xidhiidha xidhnaanshaha waddadaasi waxayna waayeen cid wax kanaga iibsata maadaama meel noola soo maro ayna jirin ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta sidoo kalena ka sheekeeyay dhibaatada weyn ee soo foosaartay ganacsigooda dhanka kale ganacsatada ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee soomaaliya inay wax ka qabato cabashada maadaama ay yihiin canshuurbixiyaal haddana ay dhibaato xoogani ka haysato dhinaca dowladda abadayaal arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xili canshuurta ganacsatada cirka loogu geeyey oo canshuur zaa'ida maragtay waxa weyaan la kor saaray waxaana isbixinhaynin in canshuurtii lagu maaragtay lagu kordhiyo oo canshuur zaa'ida eela kor dhigo haddana ganacsigoodii iyo dariiqyadii ay ka ganacsanayeen iyo dadkii wax ka iibsanaya dariiqyadi ay u soo marayeen laga xidho dhinaca kale maaragti wax weyaan laga qaadaya canshuurtaasi dheeriga waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynihii jamhuuriyada mudl xase maxamuud u arimaha amniga in laga hadlo uu hortaagan yahay oouu baarlamaankii alay isoou yeeay gudoonkoodii madaxtyaasomaliasi moosialoo joojiyuabaanigaa marka dadka soma waxa loo sheegaa in guulo la gaahay ganacsigiibaa la xidaya bulshadii soomaliyeed ma ganacsan karto dariiyadiibaa la xiday amnigiifaru kasii baxaya dilalku waa tirabeel maalin kasta waxaa ka dhaca dilal aan xaddi lahayn inta la sheega ee warbaahinta loosoo gudbiya warbaahintu ay aragto intaaala heeginba kabadan waakouiin warbaahinta lafteeda cunaqabatayn lagu soo rogay yadooaagaaysan ka hadli karin goobaa wa ka da mark ousid mudatameel kastwa kahasitdhina kastlaga firiwaamoodaa in bulshada soomaaliyeed dhibaato ogani asoooaynaaana dhibaato oganbaasoo fosaataywaxaa moodaan in dowladu inay ka fikirayso oo keliya in dadka la dhibaateeyo la caburiyo dhaqaalahooda hoos loo rido dhinaca kalena inta usoo hadhan mogtahay canshuur waxay kusheegeen oo boqolkiiba zaaid ilaa boqolkiiba abaatan la gaasiinaiaamaaanasaiga haduu cashuurta bixin hayo dowladda waaa loga bahay inay ammaankiisaay damaanoaatonaganasigiisa

<se> actually, in lagu soo awrkacsanayay madaxweyne xasa nsheekh maxamuudna uu ahaa dadkii soo banaan bixinayay ee dagaalada ka ridaya magaalada muqdisho marka maxay faa-iideen maanta aaway dadkii shalay marka qaylin hayay amniga oo sidan ka fiican xaalada ganacsiga oo sidan ka fiican dhaqaalaha oo ka wanaagsan sidan hadda waxaad moodaa dowladdu inay meel kasta aysa u raadinayso dhaqaalo intii looga tagay khisnada dowladdana waa ay dhammaatay waana lagu <laughs> yaacay ayadoo qorshuhu ahaa i sanadka hore ay dowladdu kufilaato dhaqaalihii meesha looga tegay marka umuurahaasi o dhan waa dhibaato soo biirtay xarijiinaa dadka soomaaliyeed ee dalka soomaaliya inuu ilahay ka badbaadiyo cid kastoo dhibaato ku haysa hadday noqoto madaxda hogaamin xumeedu ay ka muuqato iyo kuwa kale ayaguna khawaaridti dhibaatada ku haya guud ahaantoodba oo ilaahay u isbedel wanaagsan oo dadka iyo dalkaba manfac iyo wanaag u horseedi kara inuu keeno intaas aya rabaa inaan ku soo gebagebaeyo adigana daawada qaybta commentyga ee fikrka salimka noogu rebi kartaa ntaa barnaamijka mid la mid oo xiisana ku kulmayno